barnaamij la magacbaxay afar maxbuus madaxweynaha ayaa maanta si rasmi ah wasiirka wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeyo ka dhafuray xabsiga magaalada Boorama. Dhafurka barnaamijkan ayaa waxaa sidoo kale goob joog ah maayirka degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkan ee Awdal. Ugu horeen waxa halkaas ka hadlay taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Boorama iyo maayirka degmada Boorama oo soo dhaweeyay barnaamijkan. Saacadul wasiir, halkan waxaan ku wadnaa barnaamijkii maxbuus la afur madaxweynahaaga ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxaabiista dalka ugu bisha Ramadaan afurkooga uu isdul saaray isagu. Anaguna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa Ilaahayna ha ka siiyo ajarka iyo xasanaadka bisha Ramadaan uu maxaabiista dalka oo dhan u fidiyey ku soo dhowaada wixii annaga gobolka Awdal ahaan xabsigan oo ilaa Salal ilaa Awdal ka kooban maxaabiisteedii xoolihi waa kuwan waa la qalay, raashinkii iyo wixii kale gudahaad ku soo aragteen. Marka waxaan ku leeyahay ku soo dhowow saanu shaqaynay nidaamkana waad arkaysaa wasiir, ku soo dhowow. Barnaamijkan la afur madaxweynahaagu waa mid taariikhi ah oo ku suntan yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi. Runtii waana mid loo baahnaa, waana sadaqa gaadhay halkii loo baahnaa oo dad u baahnaa gaadhay. Dadka maxaabiistihii waxay mas-uuliyad ka saaran tahay mas-uuliyiinta qaranka kala duwan oo u horreeyay madaxweynaha qaranka. Runtii mas-uuliyadda uu qaatay madaxweynuhu is saaray waan uga mahadcelinaynaa. 7 maalmood barnaamijka la afur maxbuuskaaga ah runtii waa mid loo baahnaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa wasiir adiga iyo madaxweynahaba. Gabagabadii waxaa halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo uga mahadceliyay madaxweynaha iyo sidoo kale ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkani ayaa waxa uu sheegay. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, maanta aan joogno Boorama oo maantii labaad bisha barakeysan Ramadaan oon u joogno barnaamijkii la magacbaxay maxbuus la afur madaxweynahaaga oo maanta nagala soo qayb galay maayarka magaalada Boorama ee taliyaha xabsiga Boorama. Dhammaantood waxaan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalka ka soo qayb galeen ay nagu soo dhaweeyeen Boorama. Aad baad ugu mahadsantahay maayar iyo taliyaha xabsiga Booramaba. Alxamdulilah, barnaamijkii horaantiisii wuxuu Ilaahay noo keenay raxmadii Ilaahay noo shubay. Waxay qofku markuu dar yeelo kiisa dhibaataysan, madaxweynuhu wuxuu dar yeelay kiisii xabsiga ku jiray, kiisii xorriyadda laga qaaday ayuu dar yeelay. Alxamdulillah, maanta Soomaaliland dhammaanteed way rooban tahay. Waxaad arkaysaa qofku markuu daryeelo ka miskiinka kiisa taagta daran, waxaad arkaysaa raxmadda Ilaahay buu Ilaahayna siinaya oo isaguna Ilaahay uu noo naxariisanaya. Marka alxamdulillah, barnaamijkan madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba waa uga mahadcelinaynaa. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC24 TV, magaalada Boorama.